magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad qalin jabin ah loogu qabtay ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Frantz Fanon. In ka badan 200 oo arday ayaa ka qalin jabiyay 7 faculty oo ka mid ah faculty-yada ay jaamacaddu bixinaysay. Sidoo kale, dufcadan ayaa ahayd dufcadii 8-aad ee ka qalin bedelata jaamacadda Frantz Fanon. iyadoo ay xusid mudnayd inay isla maanta ku beegnay 10 guuradii ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda Frantz Fanon. Madashan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland duqa caasimadda Hargeysa. Mas'uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiyada mucaaradka, ganacsato, mas'uuliyiinta jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale oo kala duwan. ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka jaamacadda iyo weliba madaxweyntii kale ee ka soo qayb gashay madashan. doonayaa halkan inaan ka sheego oo aan ka caddeeyo in arday kala duwan oo baratay culuum kala duwan ay maanta u diyaar garoobeen ama ay diyaar u yihiin inay ka qalin jabiyaan jaamacadda Frantz Fanon. ardaydaas oo muddo kala duwan oo u dhaxaysa 3 sano ilaa 6 sano la soo bareeyey aqoomo kala duwan oo aad u kala gedisan ay ku takhasuseen maadooyin kala duwan iyo culuum kala duwanna ay barteen. waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka waalid ahaan anigoo matalaya inta halkan waalidiinta fadhida oon leeyahay magiciinna maadaama layidhi aad ku hadlo waxaan idin leeyahay walaalayaal waan idinka guddoomay. waxaan u dirayaa marka ugu horeysa duco iyo hambalyo dhallinyarta inamiyo hablabale ee ka qalin jabisay jaamacaddan Frantz Fanon oo leeyahay ilaahay ha idinka dhigo kuwii anfaca ummadda oo dhan. 6 sannadood ninka jaamacad ku soo jiray waa nin rafaadiyo dhibaato soo maray, raaxo badan muu arag, soo jeed badan baa ku dhacay, welwel iyo walbahaar badan buu qaaday, imtixaanaa lagu yeesho ku noqnoqday. markaa dhib badan ayay ardaydu soo martaa markay jaamacadaha gelayso ama ka baxayso. dadkaa weliba waalidkaa u dhabar adeegay ee dhabar taagnaa ayaa libinta weyn lahaa. ardayda maanta iska leh ee qalin jabinaysa heerarka kala duwan ee ay yihiin dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa salaam kaliya laaba iyo bogaadin. aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalin jabinta jaamacadda Frantz Fanon oo maanta ku beegan inaan la qaato farxadda hambalyada. waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa macallimiintii ku soo tabacday inay soo saaraan ardayda aqoon-yahanada ee cilmi la barto, cilmigii labaad ee ugu quruxda badnaa oo caafimaadka ah bartay. waalidkii ku soo tabacay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa macallimiintii garabka qabatay ayna guulaan u sahashayna waan hambalyeynayaa dhammaantood. maanta hambalyada idinka iska leh bulxan waxaan u qirayaa inuu dalkan dadkii soo dhisay ka u yahay laba aanu ahayn bini'aadamku. haddaad maqashaan waxa laga hodmaa isgaarsiinta ama Soomaaliya maanta kombaniyada ugu waaweyne waa kombaniyada isgaarsiinta. wuxuu ahaa qofkii ugu horreeya telefoon inoo keena, isgaarsiin inoo keena. haddaad maqasho kombyuutar, haddaad maqasho printer, qisadaa laga sheekeynayay maxamedka ay ka sheekeeyay weli waa geel xaradiisii laga soo saaray. kombyuutarkii ugu horreeyay, printerkii ugu horreeyay dalka isagaa keenay. nolol wanaagsan isagoo haysta buu yimi, dalkiisuu siistay inuu dhistuu doonay. kulliyadaha kala jaadka ah ka qalin jabiyey jaamacaddan Frantz Fanon aad iyo aad baan marka ugu horreeya u hambalyeynayaa. waxaan hambalyada ugu weyn siinayaa waalidiintii la soo dadaashay ee ilaa iyo iskuulka hoose ee malcaamada kala soo bilowday ee maanta halkan arkaya ardaydoodii halkan ku qalin jabiyey. ayagana aad iyo aad u hambalyeynaynaa. ilaahay ha idiin barakeeyaan leenahay. waa la soo dadaasheen ardadana maanta hadday qalin jabiyeen iyagana ilaahay ha barakeeyo.
هذا إنك سنة كوهي كذا بيا واحد صور تقل لقطي إن أرضي لك الصوب هذا فرانس فانو كاران كوا ميديسين أي امتحان مريكا كأوفر يسن كرا سيدي واحد كصوب حين جامعات مريكا واحد كلو شفتا إن أنا نو ما أنت أوفر بح دو نادي أوفر بحاي جامعات فرانس فانو سيدي أنا بلادي هل كسان وحدنا زيرو كبلو إلا إلا مددويت أرضي غني كورس قال دي غايو كور هاي هل كسان وحدنا وعلى هذه أدوها همبلين يا أتكيسي مددو سو أتكيستين إن أي لما يستان جامعة دري أو أحبر أحبر شو قريبي هذا فهمي ونا أتكيستين أكو تدي أي سو حسون دي غني أي باكر دوري جامعة دا أدي أبارك هم بلين يا عبد الله، وأكبر هم بلين والدك لا تبي تشوفي هذا كي أوش لا تبي تشوفي، يوم سو نبرة ده يسوع رأي ما، إلا بربارك تي لا ما تيو إلبي سو كارسيو هذا كان عاد كم حو أو كم بتقلو أقوي أنا سو مالا. خدنا فرحان حسين وهذا مرتيو وركوريال تي في هرجيسه.